Siyaasaha wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Abukate Xasan Xuseen Haaji ayaa waxa uu magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug ka dhigay xabsi weyn oo ay dawladda dhexe ka dhiseysay halkaasi. Waxa uu sheegay in hadda uu hirgalay bilaabidda dhismaha xabsigan. Tan maanta inaan halkan isku imaano aan dhagax dhigno xabsigan waxaa loo maray jid dheer kaas oo kasoo bilaawday dhaqaalihii lagu dhisi lahaa markii ugu horeysay in la raadiyo iyadoo weliba aan ahayn Galmudug keli dowlad goboleedada dhammaantooda in loo helo xabsi noocan ah in laga dhiso wasaaradda cadaaladda iyadoo ka duuleyso siyaasada guud iyo hirgelinta xabsiyaal casri ah waxa uu hirgalay inay u hesho dhaqaale lagu soo saaro wasaaradda. Magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug qaybteeda Galmudug waxaa ka soconaya horumar dhinaca dhismaha ah iyadoona dhowaan halkaas laga hirgeliyay 3 jid oo waaweyn. Abdiraxmaan Xaaji Saciid Timcade, Muqaal iyo Maqal Baahiyaha City, magaalada Muqdisho.